السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن أصحابي ملكستو أتوكتين كسور دوادة برامج كيني هابي إنمو وبرامج كي سدحات تاريخ دونا واللحية طبعا كبشة أكتوبر سنة كالبكور أفري لباتن قضبا مهيمة إنو برامج كي ديكو قسو قد بين دورا مقالوين كمدا إسرائيل وعابا قبانيا سببتو محايتاي تفاصيل باردي كاكايا حسب الله وعاو سو صارتي وركيدي مانتا وحي دعاي اي كغال ليسي وحي شيغين قيبا كمي دا كوفرت اللبنان اني مانتا مركلة قعانتا اسكولا تغين ايغا ايو عيدان كا اسرائيل محاكا الراعي تفاصيل باني ينا ايدي كغايا وزير كغاشان ديگا اسرائيل يواف قلانت او اساقونا هنجبايا سو كالي شركي ودحايا ودامدا خليج كا ايو ميدو غا يروب ايا اساقونا سر رسميا قلبتا اوغا فرمي مقالة دا براسلس اي عاصمة دا ودن كا بلجم هذا شركة سمحو داري هاي لما قضى بضاس ايانو برنامج كي نابي نمو اذي كوكسو قد بين دورنا سفاري رميد وحي كا عاونا ساينا ترير كاغا ايو صاحي بضا كونول دلال دورا اد غار سي سيد وحي اد اوغو تلقى شي الا ايمي كا ودامدا اي حوالد كوكو ديري كرتو حكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي اتوبيا سودان سوت سودان تنزانيا ايو تركي قيمهانا اد ايو اوچبانيا هاي مركا لو ايغو شركتها كلا اي كشاقيا حوالدا حوالدا وا اونلاين انترنت بلاس وا اذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواريه سويا هاي 12 ميجا بايتس بير سكن اينا لسعودان رسيفر اي كجران انكا بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقه دو او اه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحال لسعود سينيا قارهان مقالة لندن ان حرونتا دنا عافمات كي فرنشي ان اوفرسيز كلينيك اي كتا الله مال ان كفوغين استيشكا ترين كي بيكر استيري دي برتماها مقالة لندن هل كاوحا تيوغا دغاتير كلا دوان او كادا وين يعود الرأي كميديهن كوا مقاركا كوا عرورتا كوا هوانك يعود رادا قود دغاتير تالكا كهول قشايا هولو دن دربو وحي ديارو يهين اني وحي عافمات اي كولا قبتان بانجيغ عالمي غاي اي بي اس بانجي وادمر والباوغا براتين سوكرين تاديغا اسبع عسريا waxaa kuugu bishaareynaya inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kuugu dhow ee IBS Bank Nagaat Organic Somalia waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowr loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaat jumla iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaat Organics waxay ku taalaa Muqdisho, gaar ahaan Taleex Mall, labarka dambe ee suuqa Hayaad ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishana waa Airport-ka Aden Cade. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaat sida website-yada shirkadda Amazon, eBay, ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanka shaashada mahadsanid ku nagay naftada alaabta Nagaat Organics kulan wanaagsan asxaabey meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa nooca xisbullah ayaa waxay soo saareen caawa war ay ku faahfaahinayaan saacadihii la soo dhaafay wixii dhacay waxay raadeen nimankii weeraro culus ayay soo qaadeen saakay ilaa galabta waxayna yiraahdeen weeraradaasu waa ka hortagnay waa iska caabinay dagaal culusaa dhacay dhanka kale waxaa isdaba socday madaafiic la isku ridayo ilaa markii dambe ay sheegeen in meelaha qaar gacanta la iskula tegay ciidanka xisbullah ee la yiraahdo ridwaan iyo ciidamada israa'iil ayaa gacanta iskula tegay إسرائيل وحي جيسي قوتوين عصب كوفرت لبنان سي مرؤون لو تشبصدو أيضا كان حسب الله دفاع أذك هالكا وغيتنا هدبا دقال كاسي تفاسيشي سي وحي كسو بحي إيو حالة دا قوت سيدا أي هدى تهي أي وحال لغا قري وربحنتن هدبا وحال شيغي حسب الله وحي يرادين إني دقايمة علوس وغيستين مانتي مقالة اللي رادو صفدا وحينا شاقين ان دنكا kale اسكوري ماد آدو قرار او آد لاي سوغو سو دوادي او قعماه لاي سكولة تغي او دحمرا ايجا يو عيدان كا عدو واسيدا اي رادين ميل كودو ديگان كالي رادو القوزج وحانا لشاقيا ان اسكوري ماد كاسي او صوابي دمشو ايان داوا سو غاري عيدان كي اي لدري ريين
waxay sheegeen dhanka kale in marka ciidamada Israa'iiliyiintu iyaguna waray soo saareen ay sheegeen maanta arbaca kaliya 30 gantaal in laga soo riday dhanka Lubnaan oo ay ku soo dhaceen deegaano ku yaala Jaliilka sare dhinaca Liraado. Haddaba Hezbollah waxay sheegeen inay duqeeyeen deegaanka Liraado Safda oo ka mid ah dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxayna yiraahdeen waxaynu halkaa ku garaacnay gantaalo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in maamulka deegaanka Safda ay cadeeyeen oo ay xaqiijiyeen in qaar ka mid ah gantaaladaasu ay ku dhaceen deegaankaas iyadoo kuwo kalena laga hortagay oo gantaalaha ka hortaga ay ka hortageen. Haddaba warbixinada waa ay sii socdaan waxaa la sheegayaa Hezbollah waxay kaloo tiri waxaynu bartilmaameedsanay maantay meel ay isugu yimaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo la yiraahdo Waadi Honeyn, waxayna sheegeen in halkaas ay ku garaaceen sawaariiq, waxayna sababeen in markaa ay qaar ka dilaan qaarna ka dhaawacaan ciidankii Israa'iiliyiinta. Haddaba dhanka kale bayaan rasmiya oo soo baxay oo dhanka Hezbollah ayaa isaguna waxaa lagu sheegay in ay duqeeyeen deegaano militariga Israa'iil ay ku sugnaayeen, waxayna sheegeen 13 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inay halkaasi ku dhaawaceen 24 saac ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay meelaha ugu badan khasaaraha ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray inay tahay magaalada la yiraahdo Al-Cadiisa iyo Markaba oo markaa ay isku aruursanayeen ciidan ahaan halkaa oo lagu duqeeyey sawaariiq. Waa tahay warkaas marka wuxuu ahaa warbixintii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay. Waxaa halkan marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa halkan ka muuqanaya sida xaaladdu ay tahay in weli la ismari laayahay, Israa'iilna ay quusan laadahay oo ay mar walba magaalo kasoo galayso, Hezbollahina ay jilbaha u aasayaan oo markaa dagaal culus uu koonfurta ka socdo. Marka halka xaalku halkaasu mara waxaa la ysku darayaa gantaalaa la ysku duqeynayaa, waa la ysgaraacayaa, hawshu halkaasay ka socotaa. Waaya qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale diyaarada droona ayay maaragtay Hezbollahigu ay soo qaadeen weerar ah, iyagoo soo weeraraya saldhigyo militari iyo goobo ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta meel ku dhow xuduudka Lubnaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ayaynu galaynaa. Kooxaha waxa damiya ama dabka damiya ee Israa'iiliyiinta ayaa la tacaalaya daminta dab weyn oo ay sababtay diyaarad daroon ah oo ka timid dhanka Lubnaan. Haddaba kanaalka la yiraahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegayaa in dab aad u weyn uu ka kacay, kooxaha gurmadkuna ay la tacaalayaan inay dabka damiyaan oo ay ka hortagaan deegaanka la yiraahdo Shalomi oo ka tirsan Jaliilka. Waxaana la sheegayaa in dabkan uu sababay kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha droonka ah ee miinaysan ee laga soo riday dhanka Lubnaan ay halkaa ku qaraxday, dab weynna uu ka kacay, magaalada oo dhan ayaa khatar ku jirtaa leh. Waaye sida marka sawirada ka arkayseen, dabkaa isqabsaday magaalada dhan, diyaarad droona keliya ayaa meel ku dhacdaa leeyahay, kadibna magaaladiiaba khatar ku jirta in iyada dhan dabka uu saameeyo. Marka kooxihii dabka daminayay ayaa la tacaalaya. Marka waxaa leeyahay xaalku marka caadi ma ah, diyaaradahan daroonka ah waa halis badan yihiinaa leeyahay oo Lubnaan laga soo ridaayo waa kuwii habeen hore 67 askari dhaawacay, 4 dilay. Marka diyaaradahan waxaa leeyahay mar walba nidaam ay ku socdaan, laakiin hadda waxay leeyihiin diyaaradihii waa soo dhacday, midaa soo dhacday waxayna sababtay hal xabo kaliya oo soo dhacday in magaalo dhan dabka uu isgaaro. Marka waxa ay ka samaysan yihiin iyo sida ay yihiin iyo ayaa laga yaaban yahay xalkaas isaguna halkaasuu maraaya. Waayahay weli waxaynu ku jirnaa marka warbixinadii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkeygii galabnimo. Waa hubaa inaad daawateen barnaamijkeygii subaxnimo iyo kii galabnimo.
وعاد كيشين وراري معلومات انتا عن داونا ويداون دونان هادوا مركا وحينو غالينا غضب كالي او كسابسن وزيركا غاشان لغا إسرائيل يواف غلانت ايا دارانا يوحولي اي مرنبا متشو چنينو دقال كحسب الله وحينو غالي منعنو غالينتي وحينو بلان قادنو لي اي dadkeenii xuduudka ku noolaa magaalooyinki inaynu guriyahooda ku celinayn dadkii marka ilaa aan kaga celinayno waa ku rafaadaynaa ule xisbullah ma ka joojinayno xabad hadaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray yuwaaf galaant wuxuu yiri wax wada hadalaa ma samayn doono oo ku saabsan arinta lubnaan ilaa walis garaacayaa wiil xabadda waxaan ay nagama dhaxayaan وزيرك الدفاع إسرائيل يواف كلاند أيا وحو شاقي إن وضح هذا اللول شاقي إني سعودان أو مركا إسرائيل يو كوصاب سن لبنان أو لغا حضا يوردان كحدود إن مركا آني تيرين أو وحو شاقي كليا هل كا كسعودا أي تاعي حبض إني كسعودو سيدا أو هذا الكاوليغي هدبا إسرائيل وحو شاقي متو جندون تدقال كحزب الله إيادو مركا حزب الله أن أقبلن إن سنة بتجليا دتك إسرائيليين تا كبرك على جريه هذا حدود كل لبنان دجنا إن جريه هذا كله أبطال مركب حليه هاي أنا جوركين وعدي دجالك مركب روح عن أبي اللوني دتك أسوأ بركة عينا جريه هذا سنة بتجليا وعلى إنه أين بتجليا كتشوجان وأتى حزب الله إن جدي دش عشان دجالك كوان هذا أنا وحوض هذا لما جيران وليه هاي وحل إصلاح الله أمله إلى حسب الله إكا أقبليس إن دات كاس قريوه دا إكو صور الله بنايان سنة بدقليا إكو جوغيان هدي تاس ديدان سوما حبت دا نوصع نسولي وانيك اللي رادو يواف قلان وزيركا قاشان لك مركا شاكدا سو مركا هالكاس إيدونا مريسا أولنا حسب الله وي ديدان وذاتي قيريو دا حسن نصر الله وحوين إنتا قزا لباتدو كاسو عطو دات كيدو بركا عسيهين كوان مصور الله بنايان ما soo laabanayaan kuwan wacad markaas uu ku maray marka ayaguna hadda waxa leeyeen ilaa ku celinno maahan xabad ma ka joogsanayso dhanka xuduudka Lubnaan maartay koofurta halkaas ay marka xaajo maraysa hadaba waxa noo soo socda war ku saabsan galabta garinkii dambe waxa furmay shir qariijka iyo wadamada midowga Yurub u dhaxaya oo ka furmay caasimadda Belgium ee Brussels qariijkii waxa ay aad ula daala dhacayaan مرحلات كستا اي فلانيان او كسو بحي كرتا دقالكا وحي اذو غبقايان سامين وين غبرك انو كوياشو دبكو اسقبصدو عيلش الشدالك كقبتان بركا شيكوين كاس وحي كسو كرنيسا عديه لصور نافي وكولانكو سعودي ايان اذن لو ذاقي دونا لكن وحي نو كويا راح كانينا غدر حيسيس شركة دا امارة لكشري هومز وشركة قريه عصري اكاد استمقالة دا نيروبيا دالكا كينيا haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafada Backlands jidka 6 Avenue City Park dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo aasaasi ah waxana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo ah 2 dabaq oo isdul saaran waa nooc loo yaqaan duplex هذا ما كوحة سعودة برنامج كشركة دوايو بحصي 90 days promotional كاسو اللامقع بحي هوي قوة مهيمة هانتي يالو وانا قيمة دمس بقول كيبا كونتونا كالحدير تلفون نظر waalidiinta magaalada muqdisho ku nool waxa loo hayaa war farxad leh waxa laga furay wadada 30ka X hotelkii Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxa jooga macallimiin aqoontoodu sareeyso dibadana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo wax loogu talagalay macadkan aruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara aruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareeyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy waxaa maaba bulshada reer UK ee rag iyo dumar balaa la socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka
dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaas baahida la rabo dabooli karaya laakiin arinta la yaab ka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan saana kararis iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxdo inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanakararis.com kulanti wanaagsan asxaabay meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeennimo waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey waa habeennimo arbaca haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa nimankii khaliijka ahaa iyo midowga yurub ayaa kulan waxay ku leeyihiin caasimadda midowga yurub ee Brussels nimankii khaliijka ugu waaweynaa qatar iyo sacuudiga iyo kulli waa joogaan sheekadu waa xun tahay meel xune mare gobolkii bariga dhexe xaaladiisu faray kasii baxaysaa ujeeddada ugu weyn ee halkaa loo tegay waxa waaye bal yurub waxay ay ka gasho xaaladan inay maaragtay kaalin weyn ka qaataan yurub yaa dhegaysta marka macalinka weyn iyo israa'iil go-aamadooda iyagaa qaata marka nimankan oo yurub ay kasoo wareegeen waxay leeyihin bal arrintii waxaa ka gashaan bal saaxiibtinimo iyo wixii noo raadiya suusan gobolkii nooga guban shidaalkii nooga baabeen marka tiimkan ka socda kooxdan khaliijka ka socota waxaa guddoomiye u ah amiirka qatar tamiim bin xamed attani ayaa u ah sababta uu guddoomiye ugu yahayna waxay tahay marxalad kasta ama sanad kasta shiray leeyihiin shir guddoon oo sanadkaas qof baa hogaamiye marka sanadkii oo qatar ay hogaaminaysay khaliijka ku jiraan saasuu marka ninkan marka wuxuu u yahay hogaamiyahooda u yahay shirku guddoominaya dhanka kale yurubiyankana iyaguna waa la guddoominayaa shirka shirku marka ajendayaal badan u daaran yahay inta badan waxyaabaha ugu waaweyn ee lasoo bandhigayo waxaa ka mid a iskaashiga dhaqaalaha ka shaqaynta in nabad laga dhaliyo gobolka bariga dhexe xabad joojin in laga dhaliyo gaza lubnaan israa'iil ka baxdo halkaas dowlad falastiin ay yeelato waxaas waaye laakiin muhiimadda ugu weyn ee falanqeeyayaashu ka hadlayaan waxay leeyihiin arrinta ugu weyn waxay tahay khaliijka walwalka ay ka qabaan dagaalkan hadduu sii baaho in xaaladdu faraha ka baxayso adduunyadu shidaal dambe aysan heli doonin meelihii shidaalkii gaaska ugu badnaa adduunka oo dhanna ay khatar ku wajahan tahay haddaba markaan aragno wararkii ugu dambeeya sheekada laga qoray maanta oo arbaca ah waxaa si rasmi ah uga furmay caasimadda Belgium ee Brussel shirkii ugu horreeyey ee khaliijka iyo yurub dhex mara oo ay ka qayb galayaan 33 madax dowladeed oo isugu jira amiiro iyo ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal haddaba waxaa la sheegayaa shirkan inuu markaasi yahay shir weyn oo ay dowladaha arrimo waaweyn oo masiiriya kaga hadlayaan haddaba shirkan waxaa goobjoog ka ah sacuudiga iyo qatar iyo dowlado kale oo dhanka khaliijka ka socda waxaana la sheegayaa shirka inuu maaragtay shir guddoominayo sheekh tamiim bin xamed attani iyo sidoo kale waxaa shirka isaguna soo xaadiray oo jooga dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan haddaba amiirka qatar oo magaca khaliijka ku hadlayay ayaa kelimaddii ugu horreysay halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay iskaashiga waddamada khaliijka iyo yurub in wax badan uu u tarayo dunida waxaana uu sheegay dhinacyadu inay tahay inay iskaashadaan oo ay dib markaa boorka uga jafaan cilaaqaadkii ama xiriirkii taariikhiga ahaa iyo masaalixdii ka dhexaysay labada dhinac inay markaa ka shaqeeyaan iyo sidii looga shaqeyn lahaa in qaanuunka dowliga uu noqdo mid muhiim u ah caalamka haddaba waxaa la sheegayaa dhanka midowga yurub iyo dowladaha khaliijku inay aada uga hadleen arrinta ku saabsan inay xiriirkooda sii xoojiyaan oo shuraakadooda dhanka iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiim ah waxaana aada diiradda loo saaray xaaladaha ka taagan gobolka bariga dhexe sidii loogu soo rogi lahaa amni iyo nabadgelyo oo markaa falastiin ay u heli lahayd dowlad taasoo ay aaminsan yihiin dunida inteeda badan marka nimankanu waxay yidhaahdeen yurub ay hurdada ka kaca
علاقتي صاحبت النمدي وناجي وحين نجد حي استعماله الجبل كان يوصل نجد جبني مهمة دوجوين محيطان إسرائيل حتى يورطوا جوابها الشدال كإيران ينوكليير كجبل كردم وصل جبنايا إسرائيل ملقيت شوتشين كران يورب ما كم غلسة إسرائيل ور تاسا مرك مهمة فلقياش وحليين يورب لفتر كذا جانكو جنبها إسرائيل يورب وح كم غلسة لمار مركب يدو هل مال وح كم غشا ومعلن كوين معلن كوين لفتر كيسا إسرائيل هدير مرحلة وكجنبضو مرة سببتو الدورشة ذا دتك يهود أمريكانكو أود بدني كليهم دورشة صوصعت مركب نقول بهدو إسرائيل وحير ودمعيو إسرائيل يترادو قلدهم كمتشرنا قلدهم هلا قالوا نقول بحكم بقى دورشة ذا اللغة تكادو مركب مشكلة ده هسا إسكتشرة نمكي خليج كبغدين تأسبوينا هيستا بل قبل كي حالات دي سيكول والسيهين إلا ما أنت أي تصور روفين كل قد أي جوغان عاصمة بلجم أي براسلس هل كان شو أي مركا يوروب ويدي سنيان إن بل أريتا وحي أي كقلان أي كقلان ولغا هرتقو إن قبل كان مصيبة وين أي كان عدو هذا ما أرك دورنا وحي ورر شكرنا برامش كي يهبين نمنا إنتا أيان كسو قبقبينينا وحي تلاي معلومات نوغسو غرا غيبتا كومتسكا كحرنا هذا برنامج هذا حقيقة كسر إنسان إنه مرول بعيد لو ذاقنا معلومات كي يوركا هل كأي كي مادين فلن برنامج كلا جري وشر جري هذا تكون عصب تاني سبسكرايب كي لو بيوتيوب كفيسبوك أنا فلو جري أنت عن مركل برنامج كلا ما يذكر كل ما يلو أصحابي نودقلي.